gudahan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan salaamu alayhi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh sida aad la socotaan dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad ma aragta ku culus oo lagu la jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka diinta iyo dadka holgaladaas oo khawaarijta ee lagu la dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo ma aragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan sida aad la socotaan waxa ma aragta guulo waaweyn laga gaaray ee muddadii lixda bilood ahayd ee dagaalku uu socday guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobolada dalka gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galgeed ma aragta Galbi waxaan rabaa maanta inaan idin la wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaar ah u leh ee howlgalkana micno badan u sameynaa kaasoo ah in ay ma aragta ciidamadeenni ku maqnaa tababarada dalka elektriga ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhameystirmi doonaan iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta saad la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed muddo laba jeer ayuu elektriga ku laabtay isaga oo maaragta dadaallo gaar ah ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan alxamdulilaah maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto inta hartayna ay imaan doonto waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay dawladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa haddii ilaahay yiraahdo howlgalladaasi waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta haddii ilaahay yiraahdo mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen ciidamo tayeysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonta haddii ilaahay yiraahdo waa mahadsantihiin salaamu alayhi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.